xaflad ballaaran oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada Linshoobin ee gobolka Eastereotland ayaa waxaa lagu caleema saaray gudoomiyaha xusbiga wadani ee gobolka Eastereotland. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xusbiga wadani ee wadanka Sweden iyo saraakiil ka tirsan xusbiga wadani, marti sharaf, odayaal, haween iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan wadanka Sweden ee reer Somaliland. ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Eastereotland Maxamed Ismaaciil Caabi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan gudoomiyaha xisbiga wadani ee Sweden iyo dhammaan marti sharafta badan ee nooga timi ee gobolada ka mid ah gobolka Sweden. waxa aan kaloo aan si aad ugu mahadcelinaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen furitaanka xafiiska qaybta Eastereotland. intaa kasoo kow waxaan wada ogsoonahay de dhammaantiin baynu nahay dad ummadda u wada shaqaynaya oo qarankan u wada taagan oo ah raba in ay wadankan iyo sidii ay wadankeena wax uga qaban lahaayeen oo wadankeena xaaladda uu taagan yahay iyo meeshuu marayo sidii looga hadli lahaa ficilan iyo waliba caqliyanba iyo sidii waliba loo odhan lahaa in wax laga bedelo siyaabaha iyo sistamka wadanka uu ku socdo. saan wada ogsoonahay dhammaanteenba maanta waa la socotaan wadankii wuxuu marayaa meel dixaaraddii ay kala guur tahay. waxaan kaloo aan aad iyo aad halkan uga cambaaranayaa hadalkii dhiilada lahaa uu ku hadlay taliyihii dhammaa ee ahaa waliba taliyaha dhan ee ciidanka qaranka, ninkii dhammaa ee madaxweynaha halkii waa hadumaanta madaxweynuhu wax noqdo, waa ninkii geli lahaa booska wadanka. waa aad baan uga xumahay. marka waxaan aad iyo aad u cambaarnaa hadalladii dhiilada lahaa ee kasoo yeedhay iyo sida ay wadanku maanta xaaladiisu u murugsan tahay ee aanay cinadan ka lahayn. soo dhawaada waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada aanu degannahay Linshoobin, Sweden. waxaan kaloo salaamayaa delegate-ka kasoo qayb galay golahan qiimaha leh iyo isugu yimi galabta, iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa. intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ka dhargsannahay ayaa jira dalkii hooyo waxa ka socda waynu ka dhargsannahay. aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan galabteeda kala soo qayb galo anigii saaxiibadayba madashan shirkana qabateen ee xusbiga ee laantan Eastereotland especially magaalada Linshoobin. waa runtii waxa weeyaan wax kale la odhan maayo, anigu ku yara noqon waayo hadallada la sheegsheegay ee meesha jira. waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu dadku u baahan yahay inaynu u midowno. marba meel bay taagan tahay. waxaan maanta odhan lahaa runtii halkan aa fadhidaan ku xalgayaabaa in dadkiina magaalada degani qayb waliba ay kasoo qayb gashay ama aan idhaahda reer waliba kasoo qayb galay, inkastoo xisbiyadeena qaar imika lagu hanto in xisbiyadu ay dabada ku hayaan reero. waxaynu u samaynay xisbiyada oo loo sameeyey waqtigii ugu horreeyey wuxuu ahaa principalka xisbiyada loo sameeyey wuxuu ahaa in lagaga baxo wacyidii yaallimar. maadaamaad meel area wada degan tihiin, maadaamaad magaalo wada degan tihiin, in horta aada noqotaan dad isku xidhan oo aan reer isu keenine dani isu keentay. horta Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland waa mid dhowr jeer baa yacnii dee laga hadlay, aniguna wixii aragtideeda ama aqoontidaan ka hadlayaa insha allah bismillaahi kariim. waxa weeye Soomaaliland dee waynu wada nahnay Soomaaliland. haddaynu Soomaaliland nahnayna qof kastoo reer Soomaaliland uu ka xun yahay waxyaabaha ka jira Soomaaliland maanta, si nuuga dheergsannahnayba. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee wadanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Kaahin. qarankeena Soomaaliland waxa weeye haddii aynaan calanka saddexda midab leh haddaynaan kor u qaadin, waxa weeyaan innaguna ama ha noqoto reer ha noqoto ama xusbi kale ha noqoto waxa aynu samayn karaynaa ma jirto, wax walibana hoos ayay u dhacayaan. xusbiga wadani wuxuu u taagan yahay mar walba oo uu mar walba ka shaqeeyaa oo uu mar walba cod sare iyo cod hooseba uu ummadda reer Soomaaliland uga baaqaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliland. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.